Somaliland waxaa sanadkii 2001 bilowday hannaanka doorashooyinka iyo aasaasidda xisbiyada badan kadib markii dadka reer Somaliland bishii shanaad ee 2001 ay u codeeyeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo xilligaas, Somaliland waxay qabatay doorashooyin kala duwan, kuwaas oo lagu soo doortay madaxweynayaal, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee hadda jooga. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyay, saddexdii sano ee ugu horreeyay mudaxiloodkooda doorashooyinkii ay qabteen. Aan ku bilaabo madaxweyne Daahir Yaala Kaahin oo lagu naanayso aabaha dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa taariikhda u galay inuu noqday madaxweynaha keliya ee qabtay saddex doorasho intii uu joogay xafiiska. Daahir Yaala waxa uu xafiiska la wareegay bishii shanaad ee 2002. Waxa uu doorashadii ugu horreysay madaxweyne Yaala qabtay isla sanadkii koowaad ee bishii 12-aad ee 2002. Sidoo kale waxa uu qabtay doorashadii madaxtooyada bishii 4-aad ee 2003. Waxaa mar labaad madaxweyne Yaala taariikhda u galay ilaa hadda madaxweynaha keliya ee muddo 4 bilood gudahooda ku qabtay 2 doorasho. Waa bishii 12-aad ee 2002 iyo bishii 4-aad ee 2003 oo uu kala qabtay doorashooyinkii deegaanka iyo madaxtooyada. Intaas kuma uu joogina, waxaa bishii 9-aad ee 2005 uu qabtay doorashadii 3-aad ee golaha wakiilada, waxaanu sidaas ku noqday madaxweyne Yaala 3-aad ugu horreysay uu joogay mudaxuleedkiisa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Somaliland ilaa hadda ee qabta 3 doorasho. Aynu eegno madaxweyne Siilaanyo iyo 3-aad ugu horreeyey mudaxuleedkiisa. Siilaanyo waxa uu xafiiska la wareegay bishii 7-aad ee 2010. Madaxweyne Siilaanyo markii uu xafiiska la wareegay, waxaa miiska saarnaa golaha wakiilada oo muddo bil ah ay uga harsan yihiin mudaxuleedkoodii guurtida aan weligeed la dooran, golayaal deegaan oo muddo dhaaf ah, iyo furitaanka ururada siyaasadeed. Madaxweyne Siilaanyo waxaa sanadkii 2011 uu furay xayndaabkii siyaasadda, waxaana la furay ururadii siyaasadeed. Siyaasiyiin badan oo han lahaa ayaa ku dhawaaqay urur gaadhayay 20 urur siyaasadeed. Madaxweyne Siilaanyo waxaa sanadkii 1-aad ee mudaxileedkiisa uu ku guuleystay in uu furo xayndaabka siyaasadda, loona ogolaado dad badan oo han lahaa inay furtaan ururo siyaasadeed, helaana xaquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Siilaanyo waxa uu qabtay sanadkii 2012 golayaashii deegaanka iyo kala reebista ururada siyaasadeed. Waxa uu madaxweyne Siilaanyo 3-aad ee ugu horreysay mudaxileedkiisa uu ku guuleystay inuu furo ururada siyaasadeed, isla markaana qabto doorashadii golaha deegaanka ee qabsoontay 2012. Madaxweynaha hadda jooga Mudane Biixi waxaa la doortay bishii 11-aad ee 2017. Waxaa hadda xilka u haya 3 sano oo maalmo dhiman. Madaxweyne Biixi waxa uu xilka la wareegay iyadoo ay miiska u saaran yihiin doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaaf ah, iyo guurtida aan weligeed la dooran. Madaxweynuhu muddada uu xilka hayay ma uu qaban haba yaraatee wax doorasho ah, urur siyaasadeed ma furin, mana qaban diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweyne Muuse haddii la barbardhigo labadii madaxweyne ee ka horreeyey, mid walba waxa uu qabsoomay muddada imika isagu xilka u hayo. Daahir Yaale waxa uu qabsamay 3 doorasho. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu qabsoomay furitaankii ururada siyaasadda iyo 1 doorasho. Madaxweyne kasta waxa uu tamartiisa iyo furinta siyaasadihiisa masiiriga ah qabtaa 3 sano ee mudaxileedkiisa ugu horreysa, sida aynu ka soo aragnay madaxweyneyaashii ka horreeyey. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, tolow, doorasho ma dhici doontaa? 3 doorasho waa muddo dhaaf. Madaxtooyadii maanta waxaa ka dhiman 2 sano oo keliya. Waxaa la isweydiinayaa muxuu noqon doonaa mustaqbalka dimuqraadiyadda Somaliland. Daahir Yaale, marka loo eego madaxweynayaashii ka dambeeyey, waxa uu noqonayaa madaxweynaha keliya ee qabtay 3 doorasho. Maxamed Tariq Saab TV, Djibouti. Hadal. Hadal. Oo ku hadal. Bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.